Agorlu ile yakıcı sizde o son şeyi vizir ka vurfafin ta imamu ka zihir şabille. İn vizir ka ama viziru devleha adalet da imamu ka zihir şabille ninka lugu magaabu xildibaan qalif mumin tuhu laga helay udur ka halista ah coronavirus. Sida labada socoteen Mr. Tuuxu ayaa baryihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Jowhar iyadoona dhowr barikoor loo soo qaaday magaalada Muqdisho iyadoona la siixiyey isbitaalka caanka ah ee Digfera. Sida uu bartiisa Facebook ku soo qoray wasiirka warfaafinta ee Hirshabeelle ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Xkabe ayaa u soo qoray warkiisa sida tan: waxaa goordhow la ii xaqiijiyey inuu positive for coronavirus uu yahay wasiiru dowladaha wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Khaliif Muumin Tuuxu oo baryaha looga shakisanaa caabuqa dilaaga. Wasiirka ayaa haatan ka mid ah dadka la karantiilay isbitaal Martini, rabbi caafimaad degdeg ha siiyo, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Hirshabeelle. Sheekada wasiirkani ayaa soo jiitamaysay baryihii u dambeeyey iyadoona qoyska ka dhashay wasiirkan iyo maamulka Hirshabeelle ay isku dhacayn dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladda caafimaad ee wasiirka. Sheekada wasiirka ayaa kasoo bilaabanaysay wasiirka ayaa baryihii laba isbuuc u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Jowhar iyadoona markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho waxaa la siixiyey isbitaalka Digfir. Wasiirku wuxuu qabaa cudurrada dhiigkarka iyo sokorta, wuxuuna ka imaaday waddanka Ingiriiska. Waxaanu xaqiiji karin inuu Ingiriiska ka imaaday bilihii u dambeeyey iyo inuu joogay dalka ayaamaha aan dhabsi cudurkan u dilaacay December ilaa hadda. Wasiirka ayaa la sheegay in isbitaal Digfir la dhigay, Digfirna ay ka shakiyeen feerihiisa ama sababihiisa in infection ku jiro, kadibna waxay u gudbiyeen dowladda. Dowladda ayaa karantiishay, waxaana martaas iskula dhacay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona lagu tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya in qof aan jiraneyn ee karantiin ku dhufatay ayna u saadaasay cudurka halista ah ee lagu magacaabo coronavirus. Laakiin xaqiiqda baaritaankii la qaaday ayaa maanta soo baxday, sida wasiirka uu noo xaqiijiyey naftigiisa wasiirka warfaafinta, in Mr. Tuuxu xildhibaan Khaliif Muumin Tuuxu uu noqday positive ama laga helay cudurkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga shakisan yahay in cudurkani aad ugu faafay, laakiin dad badan ay qarsanayaan. Wasiirkan wuxuu joogay magaalada Jowhar muddo laba isbuuc ah ayuu ku xanuunsanaa, kadibna xamar ayaa loo sii wareejiyey isbuuc ayuu sii joogay, kadib ayaa loo sii wareejiyey meesha lagu magacaabo karantiilka isbitaal Martini ee dowladda hadda wax ku karantiisho. Waxaa cajiib oo la yaab ah, meeqa qof ayaa wasiirkaasi ka qaaday cudurka haddii uu laba isbuucna ku xanuunsanaa Jowhar, hal isbuucna xamar uu joogay? Meeqa qof ayaa ka qaaday? Walaalihiisa, qaraabadiisa, dadkii la dhowaa, madaxda Hirshabeelle oo dhan ayaa ka wada qaadi kara cudurkaasi. Ilaahay waxaa ka baryay inuu ka badbaadiyo. Magaalada Muqdisho maanta booliska ayaa waxay isku dayeen inay xiraan masaajidada qaar, walow wasaaraddii caafimaadka dhammeed ee lagu talagalay in la dagaasho cudurkani loo haysto musuqmaasuq lacag malaayiin doolar ah, iyadoona xabsiga loo taxaabay agaasimihii wasaaradda, agaasimihii waaxda maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya madow badan oo ku saabsan wasaaraddaasi, laakiin warkii jiraba cakaara ayuu imaanayay tiraahdaha Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga shakisanyahay inay jiraan dad badan oo qabo, iyadoona dadka intooda badan ay qabsadaan maadaama ay u arkaan ceeb inuu yahay cudurkaani hadii lagugu sheego. Wixii warre kusoo kordha wasiirkani laga helay ee haatan si tooska loo shaaciyey waxaa kala socon doontaan barteena Facebook-ka, barteena YouTube-ka. Iraade Qaansu Robert, waa Maxamed Alfa, asalaamu llaahi calaykum.